بسم الله الرحمن الرحيم دور ونعكسن دقي استيال هل كان يواكي أنن كسر دواد قطبة دور كان ذي هاي نمان تكو دقوا وين وزارة عافمات كسومالية وشيكتين وجيغ لباد تاغير ياشا في السومالية إلو يقانو سي بي بي أي كقطر بذنهين عبر كوفي سغالي طبان dagaal u dhaxeeya ciidanka dawladda iyo kuwa galmudug oo ka socda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Shirka golaha wada tashiga qaran oo lagu wado in laga soo saaro war murtiyeed ay ku heshiyeen madaxda Soomaalida. Midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo markale ka qayb galaya shirka ka socda magaalada Muqdisho ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayo. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo walwal ka muujiya xaaladda amni iyo mid siyaasadeed ee dalka. Dowladda Ingiriiskana ciidamo calooshood u shaqeystayaalaha ayaa u soo diray saaxiibaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxaha burcad badeed. Isfaham hordhac ah oo la sheegay in laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay agaasimihii hore ee hay'adda BSF iyo hoggaanka Puntland. Koobka kubadda cagta ee qaramada Afrika oo maanta ka furmaya dalka Cameroon. Weerar dad badan lagu laayay oo ka dhacay dalka Nigeria. Iyo Mareykanka oo gantaala difaaca u daabulaya Bariga Yurub. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. marka la duhur wanaagsan dhigaystayaal waa axad 9ka bisha 1aad ee January sanadka 2022 Xasan Maxamed Hussein ayaa warkeena duhur soo saaray Burhan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxi Hussein Cali ayaa si wada jir u soo jeedinaya markana ku soo dhawaada dhigaystayaal warkaasi oo faahfaahsan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sheegtay wajiga labaad ee taageerayaasha fila Soomaaliya ee loo yaqaan CBB ay ka qatar badan yihiin faafitaanka cudurka COVID-19 qoraal kooban oo lagu qoray bogga lagu faafiyo wararka ugu dambeeya ee la xiriira halka uu maray xanuunka corona ee Soomaaliya gaar ahaan wararka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in waxa loo yaqaan CBB oo laga soo gaabiyay cayayaanka baraha bulshada inay ka diran yihiin saameynta xanuunka corona ee gudaha Soomaaliya qoraalkan waxaa lagu soo jeediyay dadka ay ka fogaadaan isticmaalka qaybta Twitter-ka ee Space ama Twitter Space liraado oo ah bar ay bulshada ku kulanto doodana lagu qabto. Qoraalkan ayaa lagu yiri, mowjada labaad ee CBB ayaa ka halis badan corona ee fadlan ka fogaada Twitter Space. Qoraalkan kooban ee maanta mar lagu daawacay bogga Twitter-ka ee Soomaaliya COVID ee taabacsan wasaaradda caafimaadka ayaa markii dambe laga saaray. Qaybta Twitter-ka ee Twitter Space liraado saacadihii la soo dhaafay waxaa ka socday doodo ay ka qayb galeen dad si gaar ah u taageersan madaxweynaha Soomaaliya ee hadda waqtiga ka dhamaaday. Doodaasna hadalhayn badan ayay maanta ka dhex abuurtay baraha kale ee bulshada ku xirirto. Inta ay jirto dowladda hadda oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa baraha bulshada aad ugu badnaa dad si gaar ah u taageera ama baraha bulshada uga taageera madaxtooyada iyo madaxweynahaba, kuwaas oo dadka qaarna ay u yaqaanaan magacooda marka lasoo gaabiyo CBB. wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud gaar ahaan magaalada Gurceel ayaa sheegaya in hadda halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dawladda iyo kuwa galmudug wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa ka wareysanaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada ka tirsan kuwa ka gorey ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamada booliska ee ka hawlgala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud dagaal xoogan ayaa waxa uu hadda u dhexeeya ka socdaa gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud dagaalkan waxa uu ka socdaa gudaha magaalada aagga saldhigga booliska degmada Gurceel ee gudaha magaalada isku yaala waxaana saaxiib dagaalkan ila xogeyn oo xaqiijiyay in ka dambeeyay kadib markii xalay xubnaha ka tirsan ciidamada booliska halkaas lagu xiray waxaana maamul la soo dhaafay isfahamwa u dhexeeya ciidamada booliska ee garab ka taana gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ila hadda qasaare ka dhashay dagaalkaas lama soo wariyin wadaw dagaalku qayb badan oo ka mid ah magaalada iyo aagga saldhigga booliska uu ka socdo dhamaankaas uu dhex maray ciidamada booliska ee galmudug ee dowladda federaalka ee ku sugan deegaankaasi iyo ciidamada ugu garay ka tirsan militariga Soomaaliya kuwaas oo halkaasi la geeyay tan iyo markii dagaalkii la sameeyay ciidamada amniga dowladda federaalka ka dhacay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud saaxiib ilaa hadda ma jiraan wax horay ka soo baxay danka dowladda federaalka iyo galmudug iyo saraakiisha ciidamada oo ku aadan dagaalkan dhex maray ciidamada booliska ee dowladda federaalka ka tirsan gurcaalna ka horgala
iyo ciidamada dugga ee ka tirsan militaryga Soomaaliya kuwaas oo maamul la soo dhaafna la sheegay in samax xoogan oo u dhaxay oo ka tana gudaha degmada Qoraal waxa uu ku soo kordhay saashan wala wadaag doonaa wariyaha keenan Xasan Axmed Maxamed ayuu ahaa oo warqabadka uga warramayay xaaladda magaalada Qoraal wuxuu ku soo kordhay saaxiibyal wada socon doontaan hadii aan la idmo magaalada Muqdisho hadaan u soo laabanana shirka wadashiga qaran ayaa laga soo lagu wadaa in laga soo saaro warbaahinteed ay ku heshiyeen madaxda Soomaalida ee ka qayb galeysa sidoo kale midowga musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya ayaa ayana maanta mar kale ka qayb galaya shirkan oo arrimaha Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka diirada lagu saarayo wariyeena Cali Cilmi Salaad ayaa warkana inoo faahfaahinaya waxaa magaalada Muqdisho maalintii lixaad ka socday shirka golaha wadatashiga qaranka oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka kaas oo u dhaxeeya madaxda maamul goboleedada ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir shirkan ayaa looga hadlay sidii xal looga gaari lahaa dhammaan tabashooyinka iyo khilaafka ka dhashay doorashada dalka ka socota ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedada ayaa hadda la sheegay in inta badan ajendaha shirka xal ay ka gaareen halka qaar kale la wali la isku mari laayahay warar hordhaca oo soo baxay ayaa sheegaya in madaxda ay si aad ah ugu doodayaan sidii xal looga gaari lahaa amniga doorashooyinka iyo cidii lagu wareejin lahaa mas'uuliyadda amniga sidoo kale shirka ayaa waxaa lagu wadaa inay ku soo biiraan maanta gelinka dambe xubno ka socda midowga musharaxiinta saacadaha su'aadan ayaa lagu wadaa in shirka la soo gabagabeeyo iyada oo la filayo in warmurtiyeed laga soo saaro ajendaha shirka looga hadlay arrimaha shirka looga hadlay ayaa waxa ugu waaweyn amniga doorashada habraaca doorashada in hal deegaan doorashada lagu soo koobo sida la sheegay iyo jadwal cusub oo loo qabanayo xilliga lagu soo gabagabeynayo sidoo kale golaha wadatashiga qaran ayaa horey ula shiray wakiilada beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka kuwaas oo ay ka dhageysteen tallaabooyinka ku aadan xaaladda uu haatan dalka marayo shirweynahan ayaa ku soo aadayay xilli xasaasi ah isla markaana weli uu taagan yahay xiisadda u dhaxaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roobne kuwaas oo ku aadan hannaanka loo marayo doorashada socota aad buu mahadsan yahay wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayuu kaasi ahaa wararka imkana soo gaaray waxay sheegayaan in xubno ka tirsan midowga musharaxiinta ay shirkaasi ku biireen wixii warar ah ay soo kordhana waad maqli doontaan haddii Alla weydmo dowladda UK ayaa ciidamo calooshood u shaqeystayaal ah u soo diraysa xeebaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxaha buracadbadeeda Xasan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya dowladda Britain ayaa wada hadalo qarsoodi ah waxay kula jirtaa shirkad qaabilsan dhinaca amniga oo ay Soomaali ugu soo direyso calooshood u shaqeystayaal British ah oo ay meel geliyaan cashuur bixiyasha waddankaasi si ay kaga hortagaan weerarada buracadbadeed ee ka dhanka maraakiibta ganacsiga jariidada Sunday Telegraph baaritaan ay sameysay ayaa shaac laga qaaday in saraakiisha sarsare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ay wada hadalo faahfaahsan la yeesheen shirkad amni oo British ah oo shaqaaleysiisay calooshood u shaqeystayaal hore kuwaas oo kaga howlgali jiray biyaha badweynta India iyagoo si wanaagsan u adeegsan jiray doomo qorshahan ayaa ah mid si dadban lagu maalgelin doono lacagaha ka soo xarooda canshuur bixiyasha Ingiriiska qorshahan ayaa mid xasaasi ah sababtuna waxaa lagu sheegay isku dayo hore oo lagu doonayay in lagu tababaro ciidamo Soomaali ah taasina waxaa la sheegay in la soo afjaray kadib markii la arkay kooxihii Soomaalida ahaa ee tababarka la siiyay oo ku biiray buracadbadeeda howlgalkan ayaa loo arkaa mid lama huraana si loo ilaaliyo maraakiibta iskaga goosha geeska Afrika maraakiibta hadda waxay ku tiirsan yihiin ilaalinta maraakiibta dagaalka ee caalamiga ee ku sugan biyaha Soomaaliya warbixintan uu helay The Telegraph ayaa qeexisa qorshaha lagu doonayo in lagu helo sir wanaagsan oo ka dhana saligada buracadbadeed iyo sidoo kale in loo diyaar garoobo sidii tallaabo looga qaadi lahaa qorshahan ay gadaal ka riixiso dowladda Britain ayaa imaanaya xilli gabi ahaanba la soo afjarayo howlgalka Atlantigada ee laga wado xeebaha Soomaaliya oo muddo saddex bilood keliya mandate-koodii lagu daray fadhigii wadajirka ahaa ee golaha amniga ugu doodeen xaaladda biyaha Soomaaliya Xasan wuu mahadsan yahay ciladaha yarkaa ee codadka iska dhaafana saaxiibyaal waan idinka raali gelinaynaa warka kale Xasan hadda aad maqasheen qaybta hore dib ayaad ka maqli doontaan magaalada Muqdisho hadaan dib ugu soo laabanana dadka qaar ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay walwal ka muujiyeen xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee hadda dalka uu marayo wariyeena Farxaan Maxamed Baraale ayaa noo faahfaahiyay waxaa sii xoogaysanaya walaac laga qabo xaaladda siyaasadeed ee tan amni ee dalka maadaama ay jirto kala aragti duwanaansho xoogan oo u dhaxeysa madaxda Soomaalida dhexdooda
ولين أي سعطة دورشدو دلك تاسو مرن بدن كتاغن يهي قابك يكو سعطة نانك الوحا مالين تيد دوباد مغالد مقدشك سعطة شروع دحية مدحظة مامون قبل لديده قدوميها قبل كبنادر إي روزار محمد حسين روبلي وحانا لوغا هذا ليا الرمار دورة أو إكمدهين دورشده إي حالة أمنية دلك أيضان مدحظة اسكفان ملأيين قضا بدقار عدب شعبك الصوماليين أيا وحا سوف تصارتي ولا عدنك أمنية آه أيوان مدحظة دلك وباقي إن وحكستا وده هذا اللي قلنا مايو شدان أيين كين وشيغين والله الشعب هان دان هاي ولا بدنا كغبنا الشيس الآنتا مدحظة دلك إيضو المقالة دي ودنك أباركة جران الرميسو يعكريهن هدانا دين علاد إيو الشيس الآن إيو خلبشوي إيو كدعا دباس بدنا فلين هل كبرتو عن هجينا إلهي نفسين إلهي مدحظة إسو السبو أي نقد إلى ليان هشيس الآن إيوه بدل إيه دباتين صنع أنا كشعبان وهي إلى موتا فايز الجارو أمني جب أسيجا وهي استبا مدعوينها مالي موريجي وهي عيدنا وهي أمني وهي دورشة أسيا مسؤول كا كلي مركا ما أهم بينه يعني إسكو مشغولي أبنها اللي موريجي هي خنتها أرنت الوعي أكرمها وشعبان وحن أبهنا أنا نبت كحمارنا مركا ما لحظة ودنا فما قاصين أنا إلهي كعب سلطان ضد كان إيجا مسؤول أه إيجا أول دارتي أنا نم كلفين لبات الدمو شعب كان سوماليات كل عد ودنا كحال دي ساء وهذا الشركة إن صار له مال مهال ضد ك إيش كهيان قلت نتيجة دي سنة عن إحنا سنين وضد كي رجبل كل جاي مكو حن قاصين على ما لحظة يعني مدو سنة كبدنا نتيجة سو إن إني كل شيئاً أو مثلاً الشعب كي أطران إني والبن أو كشقة دنتا موجود دنتا جارك أنا هنتي وحكمي بس أنا أول عرتين حوا دنتا موجود حوا مسؤولياً إلهي هذا كل حساب طلع مالك يشك إن قطوا وحرباء إن عن كبير يعطيك إن شركاس وأن إيش أقول هنا إن نقومت شيس دنوا الشعب ك أو هلا وسع دارشنا ذلك ونع aniga waxaan horob noqotaa dadka badan iyo sanwaaga inuu dhibaato horseedo dhibaatadaas kuna macnaha dalka iyo dadka kuma wanaagsana ana waxaan oodana dan shacabweynihii soomaaliyeed nahay in mataqaanayto madaxda mas'uulka ka ah dalka iyo dadka inay isfahmaan oo ay u daneeyaan dadkooda u daneeyaan dalkooda u danaaya dinkooda si kastaba aad tii waxa lagu wadaa in maanta ahad ilaa maalinta bariya warmurtiyadeed laga soo saaro shirka u socda golaha wadashii qaran si weyn looga dhawr sugayo wax ka soo bixi doona koobka kubada cagta qaarada afrika ayaa maanta waxa uu ka furmayaa dalka cameroon wariyeena dhanka ciyaaraha abdirashid ibraahim cali ayaa ka warramaya magaalada ayuu dee dalka Cameroon waxaa maanta si toos ah ugu bilaabanaya tartanka xiisaha badan ee koobka qaramada qaarada Afrika ee sanadkan uu yahay mid aad iyo aad u xiiso badan ku dhawaad 24 xul ayaa ku baratami doona koobka sanadkan iyadoona uu noqon doono mid aad iyo aad u xiiso badan diyaargarowga ugu dambeeyay ayaa laga dareemayaa garoonka weyn ee lagu magacaabo Lembe Stadium ee garoonka ugu weyn ee ku yaal gudaha waddanka Cameroon ciyaartooda ugu waaweyn ee mataliya naadiyada ee ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa xulkooda ku mateli doona iyadoona wax badan laga filayo in wadamadooda ay gaarsiiyaan koobka qaramada qaaradda Afrika wadamada ugu cadcad ee tartankan la filayo inay ku guuleystaan ayaa kala wadamada lagu kala magacaabo Algeria oo tartankan difaacaneysa wadanka Masar Senegal Cameroon oo tartankan ee marti gelinaya wadanka Morocco Nigeria Tunisia iyo wadanka la yiraahdo Ivory Coast dhanka kale xiriirka qaarada Afrika ayaa shaaciyay xeerka lagu shaqeyn doono inta uu soconayo tartanka koobka qaramada qaarada Afrika oo maanta si rasmi ah u bilaabanaya iyadoona xiriirka qaarada Afrika ay dhaqan geliyeen shan xeer oo lagu dhaqmi doono inta la ciyaari doono tartanka koobka qaramada qaarada Afrika hadaba xeerka waxa ka mid noqon doona xiriirka Afrika ayaa dhaqan geliyay inay xulalka kala duwan ee ka qaybgalaya tartanka sameyn karaan shan bedel inta ay socdaan kulamada kala duwan oo la ciyaarayo marka la gaaro wareegyada bugbaxa ee labada xul isla gaarayaan waqtiyada dheeriga xulalka waxaa loo ogol yahay inay sameeyaan lix bedel
انت او كلانك سعدو حولكها كلانك عيارية وحالك دونية كوي طبان حدق هدية حنونك كوفي سعالي طبان كدعو حدق بضان حولكها يضونا حتى حولكها وكوكو سبين يهي ان حدقها حولكها كعيارتيو قولك هدية حنونك كورونا اي كوضا دعان قول هياشا حولكا حدا بقضو كودن بيا حدقها اي لغيها لو حنونك كوفي سعالي طبان لما او قلان دونو in garoonka uu aado iyadoona oo san ka qayb galay tartankan ugu dambeeyay tartanka maanta waxaa lagu furi doonaa xulka Cameroon kaasi oo la ciyaari doona xulka wadanka Burkina Faso kor inta oo na xulka Ethiopia la ciyaarin xulka lagu magacaabo Cape Verde isfaham murdhaca ayaa laga sheegay in laga gaaray khilaafkii u dhaxeeyay agaasimii hore ee hay'adda amniga ama nabadsugida ama ciidamada Puntland ee BSF liraado iyo hoganka sare ee maamulka Puntland Hassan Maxamed Hussein ayaa warkan ino faahfaahinaya warar ay heshay KNN ayaa sheegay in saacadaha soo socda lagu wado in la soo bandhigo isfaham laga gaaray khilaafkii u dhaxeeyay agaasimii hore ee hay'adda BSF Maxamuud Ismaan Diano iyo hoganka maamulka Puntland wararku waxay sheegayaan in dhinacyadu ay ku hoolan yihiin arintaas oo ay ugu horeeyaan ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Farole iyo Cabdulli Maxamed Cali Gaas kuwaas oo dadaalkooda u marayo heer gaba-gaba ah ila ku dhaw mas'uuliyiintan iyo odayaasha dhaqan ee xalka nabadeed baadi goobaya ayaa xaqiijinaya in kaliya ay harsan yihiin arimo farsamo oo gunaanad u noqon doona isfaham ay gaaraan labada dhinac gaar ka mid ah simada maamulka Puntland ee mas'uuliyiin ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdulli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Maxamed Farole gudoomiyaha baarlamaanka Puntland xilibaano iyo wasiiro ayaa boosaaso maalmahan u joogay xalinta khilaafka labada dhinac ee agaasimii hore ee hay'adda BSF Maxamuud Ismaan Diano iyo hoganka maamulka Puntland gaar ka mid ah simada maamulka Puntland ayaa hore waxay u guuldareysan inay xaliyaan khilaafkii soo kala dhaxgalay agaasimii hore hay'adda BSF Maxamuud Ismaan Diano iyo hoganka maamulka Puntland kadib markii madaxweyne Dani uu ka soo horjeestay go'aamo ay soo saareen simada maamulka Puntland arintaas oo markii dambayl keentay in magaalada Boosaaso oo xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland uu ka dhaco dagaal maalmo socday isimada ee mas'uuliyiinta ku sugan magaalada Boosaaso ayaa laga dhursugi doonaa qodobada ay soo saari doonaan oo xal u noqon doona khilaafka u dhaxeeya agaasimii hore ee BSF Maxamuud Ismaan Diano iyo hoganka maamulka Puntland halka warkaasi aad kala socotaan dhageystayaal waa raadiyo kulmiye wararka caalamka hadda markana eegno wararka laga helay aqalka cad ee Mareykanka looga arimay ayaa sheegaya in xukuumadda Washington ay hadda wado qorsho ay gantaalaha difaaca degdeg ugu qaadayso wadama ku yaala bariga qaarada Yurub warbaahinta Mareykanka qaarkood ayaa sheegaya in ujeedka Mareykanka uu gantaalaha Yurub ugu daabulayo ay tahay si ugu hortago suurtagalnimada in Mareykanku uu ku duulo dalka dariska yihiin ee Ukraine warkan oo maanta uu la baahiyay wali lama shaacin dalalka Mareykanku qorsheeyeen gantaalahan uu geeyo madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushka ayaa dhowrkii maalmood la soo dhaafay waxay si gaar ah uga hadlayeen arrimaha la xiriira in la hakiyo duulaan Ruushku uu Ukraine ku qaado ugu dambeyna ilaa iyo 200 qof ayaa la xaqiijiyay in ay ku geeriyoodeen weeraro ay koox xubeysan ku qaadeen deegaano ku yaala gobolka Sanfara la yiraahdo oo ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Nigeria warbaahinta gudaha waxay sheegtay in maleeshiyaad xubeysan ay gudaha u galeen kadibna ay dilwadareed ka geysteen dhowr deegaan kadibna ay dab qabadsiiyeen guryo ay dad rayid ah deganaayeen qaar ka mid ah dadka ka badbaaday weeraradan ayaa sheegay in kooxda weerarka qaaday dadka ka aragtida duban ay tooganayeen kooxahan ayaa sidoo kale hore u watay xoolo fara badan oo ay dadka deegaanka lahaayeen dawladda Nigeria waxay sheegtay in ay deegaanka u dirtay ciidamo dheeraad ah kuwaas oo howlgalo ka bilaabay dhul miyi ah oo la aaminsan yahay in kooxaha wax weeraray ay ku dhumaaleysanayaan madaxweynaha Nigeria Maxamuud Buhari waxa uu sheegay in aan laga hari doonin kooxaha weeraradaas geystay oo uu ku tilmaamay in ay manaxayaal yihiin warkii dhegeystayaal aad kala socoteen shabakada wararka ka helan xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho maanta waa naga inta